asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheenna sharafta leh ee ku xiran janalkeena waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan gudahiisa suurad haddii aad akhrisa maalintii mar ka mid ah wuxuu kuugu soo degayaa risqiga ama xoolaha waxaad u heleysaa sidii roob oo kale adiga iyo faqiirtinimada waad isdayneysaan idanka ilaahay wax walbana waa ay ku fuddaanayaan laakiin intaan u gudagelin muuqaalka fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka kusoo biir oo sabiskribe saaro gambaleelkana furo haddii aad horey noola joogtay waad mahadsan tahay sidoo kale sheergaray muuqaalka si ay dad badanoo uga faaiideystaan hana ka iloobin qeybta hoose komantiga inaad kusoo qortaan salliga nebiga sala allahu calayhi wasallam suuraddan waxaa lagu magacaabaa suuratu lbalad ama laa uqsimu bi haada albalad وصورة المكية وحي كسو دكتي مكة المكرمة وحاكوه ريس صورة دان كسو دكتي صلى الله عليه وسلم سورة الطارق وحانا كدن بيسي صورة القاف صورة البلد وحي أدحيسا سورة الفجر هي صورة الشمس أو الفجر هي والشمس سيدوكالي آيادها صورة دان آياد waxayna kuu jirtaa lambarka qur-aanka kariimka suuradda sagaashanaad waxaynu ku taalaa juska soddonaad nicmooyinka uu alla subxaanahu watacaalaa ummadiisa ku maneystay waa ay farabadan yihiin haddii ay ahaan laheyd nimcada caafimaadka a sidoo kale nimcada awlaadda lama koobi kara alla subxaanahu watacaalaa nimcooyinkuuna siiyey sidoo kale alla subxaanahu watacaalaa wuxuu dadka u baneeyey in ay raacaan waddada ay doonaan laakiin taasi ma aha in rabitaankooda ay iska raacaan waddo wanaagsan iyo waddo xunba waa ay jirtaa laakiin qofka waxaa u wanaagsan in uu raaco dariiqa wanaagsan taasoo anfacaysa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waxay culummada iyo mufasiriintaba sheegeen in suuratulbeled ay tahay suuradda xoolaha lagu helo sidoo kalena waxaa la akhrinayaa salaada subax ka hor iyo salaada subax kadib markii aada damacdo inaad tukato salaada subax ayaad ahrineysaa salaada subax ayaad tukanaysaa kadibna waad akhrineysaa suuradan suuratul beled waxay leedahay muhiimad farabadan waxay soo jiidaa risqiga waxaa lagu helaa xoolo farabadan waxay dad ka guddaa deemanka suuratul balad waxaa la akhriyaa salaadda subax ka hor iyo kadibba qofkii akhriya salaada subax ka hor iyo kadibba wuxuu heli doonaa xoolo aada u fara badan oo aan ka kala ge-i doonin waxaa lagaa rabaa inaad niyeysato oo aad niyada gashato sidoo kale aada og tahay alla subxaanahu watacaalaa in uu wax walba awoodo waxaa kaloo la rabaa in aad akhriso habeenkii markii aad seexanayso ka hor waxaad arinysaa صلاة صبح انتي آتو كان ننقهر يا آتو مركي اتوكا تكدب سي كل واحد آخر يساها مركي ات سي سورة البلد اما لا اقسم وحيتكوب انت حي لباتن عيضو وانا اخرين دونها بسم الله الرحمن الرحيم لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب ان لن يقدر عليه احد يقول اهلكت مالا لبدا ايحسب ان لم يره احد الم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقت حمل العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤسدة صدق الله العظيم suuraddan ayaad akhrineysaa adigoo niyeysaneysa alla subxaanahu watacaalaa inuu wax walba awoodo aadna u niyeysaneyso in uu risiq iyo maal fara badan kugu siinaayo inshaa allah suuraddan waxaan idiin soo saari doonaa shaashada ka faa-iideysta alla subxaanahu watacaalaa wax walbo aada weydiisato waa midka keliya ee laga helo قدم موقال كان شرغريا وميل الجاسيه سياس والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته في امان الله